قار كميدا هورياشا صوماليا دا كنور دالكا انجريسكا ايا ديق لعاقا غارسيي عرورتي اي كتاقين الله هون حريستي هورياشا كراها هنديا حاجي محمد ايا سيدو اوكرا ليبان علي نور وحانا سيابكرا قدسان هورياشا سيلو قد لي مقادة مقدشو هذا بوحا وربحين تاني نوصو ديرتي هورياها ايقا هيبا محمد نور deeqdan lacageed oo ay iska soo aruuriyeen wariyasha ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo gaarsiyeen caruurtii ay ka tageen wariyasha kala Hindiya Haaji Maxamed iyo Liban Cali Nur deeqda ayaa waxa gudoonsiyay ehelada labadaasi marxuum Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure oo wakiilka ahaa lacagtaasi waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo dhiibeen dad ku nool magaalada London waxayna ka soo aruuriyeen baahda saxaafadda iyo dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska lacagta tirsigeedu waxa uu yahay $3,000 dadkan aan idin sheegay waxay soo dhiibeen $2,900 aniguna maadaama boqol ka dhimantaan ku daray sidaas ayay tiradeedu waxay ku tahay $3,000 adinkoo u jeedaan bixinayaa si gaar ah waxaan hadana lacagtan uga mahadcelinaynaa xawaaladda Tawfiiq iyadoo wax qarash qaadan soo qaaday lacagtaas iyadana waa u mahadcelinaynaa $2,900 ayay soo dhiibeen dadkaas waa tan lacagtii walaalayaal hortiinaan ku tirinaya si ay saxaafaddu uga noqoto marqaati waxa deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyay ka mahadceliyay Qadar Cali Nuur oo ah walaalka Liban Cali Nuur dad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadkii ahaayeen ee dilay dumashadeen waxaan ka baryayaa inay sharciga marsiiyaan waayo geerida qof walba uu dhimana laakiin hanuunka markii noo qofka bini'aadanka waa in la tusa iyo waxay naga dileen gabadhii noo shaqeynaysay oo booskii abowga noo buuxisay haddana waxayna dhigeen hooyalaan iyo abalaan dowladda Soomaaliyeed waxaan mar labaad ka codsanayaa inay sharciga waafajiyaan gabagabadii ayaa waxa ka hadlay deeqdaasi Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ka mid ah saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho waxaan ku boorinayaa in saxafada Muqdisho waxaan aaminsanahay inaan ka badanahay tir ahaan marka la wariyasha ku nool UK kuwi Nairobi waa isxilqaameen oo gacan ay ka geysteen sidii caruurtan wax loogu saacidi lahaa anigu waxaan qabaa saxafada Muqdisho in guddi loo saaro oo caruurtan yar mustaqbalkooda laga fikiro lacagna aan iska aruurin sidii walaalaheen oo kale lacagta ay isaga aruuriyeen in maantaba arintaas aan bilowno oo Ibraahim Yare iyo Guure ayaa hadda meesha jooga wax saxaafadu u weyn in arintaas liis aan qaadano ka station ahaan idaacad website television wixii Muqdisho aan ku joogno in aan gurmad sameyno oo anagana kaalinteeni aan ka qaadano ayaan u soo jeedin lahaa dhammaanba baha saxaafadda Muqdisho Hiba Maxamed Nuur Somali Channel Muqdisho